maamulka macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Camuud waxa ay maanta si ballaaran u soo dhaweeyeen aqoonyahanka weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar oo maalintii shalay ahayd si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada ka tirsan gobolka Awdal waxaana maanta soo amiray dadweyne aad u tiro badan hoolka shirarka ee jaamacadda Camuud halkaasi oo ay ardayda iyo mas-uuliyiinta iyo aqoonyahanadii ka soo qayb galay ay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen aqoonyahanka waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha gurtida iyo golaha wakiilada Soomaaliland waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isla markaasina ku soo dhaweeyay xarunta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleeban Axmed Guuleed waxaana hadaladiisa ka mid ahaa professionals iyo arday iyo macallin iyo professor iyo dhakhaatiirteen iyo aqoonyahan maanta waa madal aqoonyahaneed waxa inoo wada sharafa keligeen dadweyne iyo jaamacad iyo dowladba inaynu maanta halkan ku soo dhaweyno professor Axmed Ismaaciil Samatar sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina u mahad celiyey jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiintooda wasiirada wasaaradaha beeraha iyo kalluumeysiga Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Geedole iyo Cabdillaahi Geeljire waxaana hadalladooda ka mid ahaa hadduu inoo sida aqoonsi iyo hadduu ka qayb galayba sidii loo heli lahaa kulli tababarkiisii hooyo aad iyo aad waan ku soo dhaweynaa aadna waa u mahadsantihiin sida sharaf salaad ku qaabisheen martideenna aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Saleeban Axmed Guuleed oo quruxda maanta halkaa ka muuqata isagoo ahaa the founder maanta waxaan umaleynaa dagaaladii guryaha ugu soo gudubnay horumar bay umaleynaa maanta waryihii waaweynaa ee aqoontay soo shideen maanta aqoon baa la diblomaasiyad baa lagu dagaalamayaa wadajir aqoon maanta halkeen wadankeena horo marayna waa qaabanka wadankeenu gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Camuud aqoonyahan Axmed Ismaaciil Samatar waxaana uu yidhi mawduuca isku keenkeenay maanta oo ah ingiriisiga la yidhaahdo the state democracy and development dowladda waxa la yiraa dowlad ama xukuumad af carabiga dowladda waxa la yiraa iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa saddexdaa kelmadood baan doonayaa inaan lecture-ka ku xidhxidho saddexdaa kelmadood oo map in lii noqoto hadalku si aad ula socotaan marka aan ku horeeyo state-ka waxa la yiraahaa aan ku horeeyo and state-ku waxa weeyi markaad ka hadlayso xukun state dowlad aad ka hadlayso waxaad haddaanad ogeynaa u baahan tahay inaad garato haddaad ogtahayna aad presupposition aad kas aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho state-ka intaa loo lahaa professor kale waayo shalay iyo kooma iyo digadii weynada la isugu yimida wejiga iyo indhaha una dhaqayso waxay noqonaysaa wax habaasha alla fajaba iyo kuleya oo waxa uu si dhaweeya xusuustan in maalinta soo aad iyo aad baan anigu ugu faanaa dadka foka ee aan ka dhasho falimada ceeb maha qabiilka ceeb qabiil ma waa rag intay suurusadeen doonaya dadka ee dhibaad ma ay u faanaa ma ay xaqiiqtaa tolimadu waxa wey nag ilaahay baa kuwa abuuray oo diinta ka baxayso dhaqanka ka dhexeeyo isdalaan walaakiin gudoomiyaha madaxweynaha jaamacadda Saleeban Axmed Guuleed Saleeban aad buu mahadsan yahay shaqada wanaagsana mustaqil iyo hawsha sida usluub ku fiday iyo dee jaamacadda sida uu usoo ababiyey ilaa maanta ilbaxa uu hayay wax ka xawayna taariikhda gashay magali doonto way gashay oo bay sidoo kale waxaa xusid mudan in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu halkaasi ka qaaday hees ka mid ah heesaha qaraamiga ee Soomaaliyeed iyadoo oo ay heestani uu qaaday Professorku ay qiiro gelisay guud ahaan dadkii ku sugnaa goobtani
محمد عبد الله دبشي عدايه دوت كوم مقاله بورما